وفتي هو جامين يسوع دوها وسارد دخور مريت تبيها الصومالي لان الجبل كسناج سلمار كسناء وهلين يان مسؤولين كصعدة هيا دا اي او ام ويسكك عشان يان كعنت على شبيها يدجان دا علبه يدجان كهبر شراء الجبل كسناج او مدوين كيودن بيه وفدي علاد فرصة مبل سها تنا يقص ميان ضيع تلك الدوان يجونا قلب كي هراء وحماع على شاسي كبدلي قلب عصب وشغين يسيد مطر بباب يسيد وكلا دمان اجب كي على شاسي كدنا اب هذا اللو قبي يسدوها وسارد ظهر مريت بيها يقبل كسناج نحي الدين سعيد دعالة أي كهر لي كدب عرشة سمر كي أي شقيين عن ما تشقينا ألكي فرض أح شغلة أنا ودي وسارد ظهر مريت بيها يهادر خرب كي خرب كي خرب إن شاء الله تعالى وحنا نقدر تاجنا هاي هنا نكرر النوع دينا ودي عصبيد aad iyo aad baan ugu mahadnaqay odayaasha ka soo qayb galay ka shaqeynta caalka tan foosto ayu soo tuuraya wuxuu insha Allah taala ka fariin doonaa dhammaan dadka deegaanka reer guuraag iyo meeshan aad ugu soo guuray minka markay maqleen caalka laga shaqeynaya abaalka leh ka soo koow waxaas kale wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adaha oo shaqada wada fulisay oo ugu horeeyay wasaaradda wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha sababan على خورة يا قاسمها جمال وهاي سيد لوفر اللي هانا تيم كده وصو دري أنا جو سدوي جوبل كاو حن آب وقفر حسن هنا نقلبت الدماغ استنا عالكي شقوا وأنا استنا كقبل مسؤولين تأيي بلشدة ديجان ندا علبه يا بر شراء جوبل كسناك يا جستو دسي وين يقوم هذا لي وسارد دهور مرين تبيا سومالي لان يا حياة دا اي او ام اجا عنده كجيس تيد يعتير كعير شاسي سارد تبيها waan ziyad baan ku mahadcelinaynaa hadii aan ku ruux qabadkii noo qabteen hadda waxaan joognaa halka habar shiro laga saaray beebkii hore iyo deenimadii hore qalab cusub deenimada cusub ee beebkiina aan ku gurnay salkeer oo ahaa deenimadii awooda badnay oo lagu riday oo tii hore oo laga bedelay si fiican baa loogu dadaalay sidaas aanu ku mahadcelinaynaa sirka saarada salaamaan cali koore halka aan ku joognaa waa waxa shaqaan laga shaqeynayo Afrika riig ka bilaabay gaag ciyaalbo waxaan fulinayaa wasaaradda biyaha Soomaaliland iyo hay'adda IOM waxaan ugu horeeyo sidka wasaaradda biyaha Salaaman Cali Koore aan hay'adda IOM oo markii labaad ay ka shaqeyso deegaankan ay tahay horena biyo keentay Allah la yidhi deegaanka geysatay aad ayaan salaamayna waxaan sabuuna agnoo amaanta in halkii dayactir oo ku sameeyayso wasaaradda horumarinta biyaha oo soo dirtay tiimka uu gaaminayo sidowaha biyuhu waxaanu halkan ka markaanti ka caynaa in hawshaasi ay si fiican ay u dhamaatay odayaashii magaaladuna ay sidoo kale ka yihiin markaanti haddana tii saddexaad ay tahay dadkii aanu qeylinay oo u qeylinay oo yimi oo hagaajay ilaahay baa mahadle maana waa u celinay salaam iyo kartooyin oo ku soo dhawayn Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV wararka gobolka Sanaag.